Tel Aviv ayaa caawa gubanaysa, waxaa lagu garaacayaa gantaalo aan horey loo arag oo laba qarxaya. Meydadka ayaa sii kordhaya, iyadoo Netanyahu iyo saaxiibadiis ay weli godadka ka soo bixi la'yihiin. Muuqaalada haddana soo gaaray ayaa muujinaya goortii la riday gantaalada loo yaqaano Murshid, kaas oo laga soo riday gudaha Iiraan. Sida ay xaaladdu u muuqato, caawa xaalku aad ayuu u adag yahay, Israa'iilna waxay u tahay habeen madow. Gantaaladan aad arkaysaan ee xilligan la ridayo waa kuwii ilaalada kacan ee Iiraan ay shaaciyeen daqiiqado ka hor, waana muuqaalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah loo soo bandhigo tan iyo markii la bilaabay hadalhaynta ku saabsan gantaalkan. Iiraanna ay heshay hubka nuucan ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay go'aansatay inay caawa isticmaasho hub nuuciisa aan horey loo arag, kadib markii ay ku gacan sayrtay dalabkii xabad joojinta ee Teheraan. Tallaabadan ayaa timid hal maalin kadib markii la shaaciyay dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ali Khamenei. Sida ay sheegayaan ilo rasmi ah oo gudaha Iiraan ah, gantaalka Murshid ayaa wax yar ka hor loo riday dhanka Israa'iil, taas oo qayb ka ah jawaab militari oo cusub oo dhammaan tilmaamuhu muujinayaan inay ka duwanaan doonto wixii horey loo arkay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay ridada gantaalka lagu magacaabo Murshid, kaas oo ku tilmaamtay inuu yahay hub cusub aan horey loo arag. Tani waa isticmaalkiisii ugu horreeyay ee dhanka howlgalka tan iyo markii si rasmi ah loo soo afjaray samayntiisa. Gantaalkan ayaa la isticmaalay markii ugu horreysay caawa, isagoo ku jihaysan dhanka Israa'iil. Dowladda Teheraan ayaa sheegtay in tallaabadan ay astaan u tahay bilowga marxalad cusub oo gebi ahaanba ka duwan wixii hore, gaar ahaan marka la eego xeerarka iyo qaabka iska horimaadka u dhexeeya labada dhinac. Waxaynu hadda aragno ma ahan tijaabo ama fariin digniin ah oo keliya ah, balse waa adeegsi toos ah ee hub Iiraan ay ku tilmaamtay inuu yahay midka ugu awood sarreeya xilli gobolka uu wajahayo isbeddel ballaaran, isla markaana laga yaabo inuu gebi ahaanba dhulka la simo dowladda hadda dhisan. Marka laga hadlayo gantaalka Murshid, looma ekaysiin karo gantaal balaastig caadi ah, si ka duwan gantaalada mara waddooyinka qalqalloocan ee la saadaalin karo. Gantaalkani ma maro waddo go'an si fudud, wayna adag tahay in raadaaradu ay qabtaan, balse wuxuu si joogto ah u beddelaa jihadiisa, taas oo ka dhigaysa hubka ka hortaga gantaalada inay ku dhacaan meel cidla ah, isaguna uu sii wato safarkiisa. Awoodda leexleexashadiisu waxay qayb ka tahay naqshadiisa cusub, waana farsamo cajiib ah oo aan horey dunida loogu soo bandhigin. Gantaalkan ayaa waxa uu ku qalabaysan yahay madax xawaare sare oo aad u socda, kaas oo awood u leh inuu jihadiisa beddelo ilbiriqsi kasta, isagoo si joogto ah dib u hagayn ugu samaynaya dariiqa uu marayo. Xawaaraha uu ku socdo ayaa lagu tilmaami karaa hypersonic, taas ayaana u suuragelinaysa inuu si degdeg ah ku gaaro bartilmaameedkiisa. Marka uu ku dhaco goobta lala beegsaday, waxa uu dhalinayaa awood saameyn ahaan la mid ah dhulgariir, sida ay muujinayaan qiyaasayaasha xawaaraha kormeerka. Gariirka ka dhasha madaxa nuucani ah waxa uu la mid yahay ama uu noqon karaa dhulgariir gaaraya ku dhowaad 6 darajo, taas oo si cad u muujinaysa awooddiisa burburinta, gaar ahaan marka la eego xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa marka laga soo tago dhismayaasha caadiga ah ee dusha sare ku yaala. Dhanka kale, tirada dhimashada guud ee Israa'iil ayaa si cad u korortay, iyadoo wararka si rasmi ah ay u xaqiijinayaan inay gaartay ilaa 78 qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar ku naf waayay saldhigyo militari oo lala beegsaday saacadihii la soo dhaafay gantaalo ay soo riday dowladda Iiraan. Kororka khasaaraha ayaa yimid kadib weerarkii ugu dambeeyay ee Iiraan ay ku qaaday saldhigga militari ee Kerem Shalom ee ku yaala Rafah. Saldhiggan ayaa door muhiim ah ku leh howlgallada ka socda koonfurta Gaza, waxa uuna hoy u yahay xarumo talis iyo koontaroolo laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka laga hadlayo khasaaraha, kooxaha gurmadka ayaa si degdeg ah u xaqiijiyay dhimashada 16 Israa'iiliyiin ah oo ku kala sugnaa magaalooyinka Beit Shan iyo Tel Sheikh ee Qudus Galbeed. Weerarka ayaa gaaray aag si weyn looga yaqaano inuu ka mid yahay xarumaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo ammaanka magaalada. Sidoo kale, aagagga waaweyn ee Tel Aviv ayaa laga diiwaan geliyay dhimashooyin kale oo dheeraad ah, kuwaas oo ka dhashay duqeymada gantaalada isdaba joogga ah. Dhanka waqooyiga agagaarka magaalada Haif waxaa lagu soo sheegayaa dhaawacyo halis ah, iyadoo kooxaha gurmadka ay saacado badan ka howlgalayeen daadguraynta iyo sidoo kale samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay dhismayaal si toos ah loo beegsaday. Tirada guud ee dhaawacyada ayaa kor u dhaafay 340 qof oo ku jira qaarkood xaalad aad u daran. Qaar ka mid ah ayaa ah askar, halka kuwa kalena ay yihiin shacab isugu jiray, kuwaas oo ku dhaawacmay gudaha xarumo militari oo ku jiray liiska bartilmaameedyada Iiraan. Inkastoo tirooyinkani aysan weli ka turjumaynin baaxadda khasaaraha iyo burburka, haddana waxay muujinayaan in weeraradu aysan ahayn kuwa hayacda ah, balse ay leeyihiin taargad iyo goobo si gaar ah loo beegsanayo. Waxaa jira muuqaallo iyo xogo ku saabsan xaaladda cakiran ee Israa'iil ka jirta caawa, gaar ahaan magaalada Rafah. Muuqaalada hadda la helayo ayaa muujinaya raxan cusub oo gantaalo Iiraan laga soo riday oo dul maraya magaalooyinka Israa'iil. Iyadoo weli aan la dhammaystirin qiimeynta khasaaraha ka dhashay weeraradii hore, haddana xaaladdu si degdeg ah ayay isku beddeshay. Gantaalada cusub ayaa weli hawada ku jira,
waxaana la sugayaa daqiiqadaha soo socda si loo ogaado goobaha ay ku dhici doonaan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan. Waxaa si cad u muuqata in dhacdooyinkani caawa ka socda gudaha Israa'iil aysan ku ekayn hal gantaal ama hal raxan oo keliya, balse ay muujinayaan heerka jahawareerka soo food saaray nidaamka militari iyo dowladda labadaba. Weerarada isdaba joogga ah ayaa dowladda Israa'iil geliyay xaalad adag iyo su'aalo xasaasi ah. Sidee ayay goobahani u noqdeen kuwo la beegsado xilli la filayay heerka ugu sarreeya ee feejignaanta iyo heeganka? Calaamado muujinaya jahawareer iyo isku dhexyaac ayaa si muuqata uga dhex muuqday hay'adda ammaanka, inkastoo dalka la geliyay xaalad heegan buuxda ah. Intii xiisadani ay taagnayd, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka soo muuqday meeshii xalay la weeraray ee xarunta militariga Kiryat ee magaalada Tel Aviv, taas oo noqotay muuqaalkiisii ugu horreeyay tan iyo markii la shaaciyay dilka hogaamiyaha Iiraan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tallaabadan ku macneeyay fariin toos ah oo loo dirayo Tehraan, taas oo lagu muujinayo inuusan odagu ku sugnayn meelaha gabaadka ah, isla markaana hoggaanka Israa'iil uu weli si buuxda u maamulayo xaaladda, inkastoo heerka kacsanaanta uu gaaray meel aad u sarreysa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyay kulan uu la yeeshay wasiirka difaaca, taliyaha guud ee ciidanka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka Mossad, isla markaana uu bixiyay amro lagu sii xoojinayo ololaha militari ee socda. Netanyahu waxa uu sheegay in howlgalkani shalay lagu dilay Khamenei, isagoo sidoo kale xusay in la beegsaday oo la dilay tobannaan ka tirsan hoggaanka sare ee nidaamka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay hadda si isa soo taraysa u beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Tehraan, howlgalkuna uu sii xoogaysan doono maalmaha soo socda. Dhanka kale, waxa uu qiray in maalmahan ay yihiin kuwo xanuun badan, isagoo tilmaamay in shalay Tel Aviv iyo maantaba Beit Shamis lagu waayay dad uu ku sifeeyay kuwo qaali ku ahaa agtiisa. Wuxuu tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha uu ku sheegay iyo sidoo kale kuwo uu u rajeeyay bogsasho degdeg ah. Netanyahu wuxuu carabka ku adkeeyay in Israa'iil ay ku jirto olole ay ku adeegsanayso awood buuxda ee ciidanka difaaca ee Israa'iil si loo xaqiijiyo jiritaanka iyo mustaqbalka dalkooda. Wuxuu sidoo kale xusay inay helayaan taageero buuxda oo dhanka Mareykanka ah, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidamadiisaba. Ugu dambeyn, Netanyahu waxa uu sheegay isbahaysigan awoodda leh inuu u saamaxayo inuu fuliyo qorshe uu ku hogaamiyay muddo 40 sano ah, kaas oo ah inuu si toos ah loo beegsado nidaamka uu ku tilmaamay argagixiso, isagoo caddeeyay in tani ay tahay ballan uu qaaday isla markaana uu fulin doono.